madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo ka qayb galay shirka horumarinta arrimaha bulshada ee ka dhacay magaalada nairobi kenya ayaa sidoo kale la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada soomaalida ee ku nool nairobi kuwaasi oo uu sheegay xaaladda siyaasadda ee dalka waxaan idiin sheegayaa intiina badan waad la socotaan xaaladda dalka laakiin fahan aan idinka siiyo ayuu madaxweyne yidhi soomaaliya waxaa muddo ka taagan qalalaaso siyaasadeed mid amni iyo dhibaato la kulmaan shacabka sida abaaraha ama fatahaadaha caafimaad darada iyo adeegyada aasaasiga ah oo meesha ka baxay xilligii burburka madaxweyne farmaajo ayaa sheegay waxyaabaha aanu ku guulaysanay waxaa ka mid ah inaanu fahanay dhibaatada iyo caqabadaha dalku waxa uu muuqday in farta uu ku fiiqay kuwa siyaasadda la xidhiidha weli soomaaliya waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada waxaa sidoo kale jira xildhibaano dhalisan qaabka ay dowladdu wax u maamusho iyadoo madaxweyneyaashii ka horreeyay farmaajo ay samaysteen isbahaysi mucaarad oo aada u dhaliila talooyinka xukuumadda ay qaado madaxweyne farmaajo waxa uu qabaa in dalka muddo dheer uu xanuunsanaa waxyaabaha ragaadinayana ay ka mid tahay qabyaalada dowlad ahaan waxyaabaha dalkani meesha uu joogo soo gaadhsiiyey u eeg intaan ahay fadhiid oo sababay in muddo dheer ay horey loo socon waxay ahayd siyaasad la'aan ayuu yidhi madaxweynaha waxa uu intaasi ku daray in dalku waxa uu horumaraa marka siyaasadiisu degan tahay mas-uuliyiintiisana ay wada shaqayn yihiin shacabkuna uu la shaqaynayo ay fahamsan yihiin dowladdu meesha ay ka socoto iyo meesha ay ku socoto cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudhud star tv